waxay aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Diridawa ee dalka Ethiopia ayaa sheegay in maanta halkaasii jahwareer ka taagan yahay kadib markii gudaha magaalada lagu dilay 9 qof oo isugu jira qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee magaaladaasi wada degan isku dhacyadan cusub ayaa u dhaxeeya qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada ayaa waxa la sheegayaa in ay ka dhasheen qalalaasihii sabtidii ka dhacay magaalada Jibjiga dhan kalena wararku waxay tilmaamayaan in dhibaatadu ay u talowday dhinaca dalka Djibouti halkaas oo la xaqiijiyay in 2 qof oo Oromo lagu dhaawacay booliskuna waxa uu sheegay waa booliska Djibouti inay gacanta ku dhigeen dadkii ka dambeeyay weerarkaasi dadka lagu dhaawacay hadaba in warkaasi ayaa waxa la socday halkan igula sugan Maxamed Raxmaan Sheekh oo faafayntii noo haya een Cabdi Fataax oo rabshadahan u dhaxeeya Soomaalida iyo Oromada oo ka bilowday Jigjiga een way faafeen oo meelo badan ay hadda gaareen hadii aan ku bilowno een xaaladda magaalada Diridawa wax lagu soo warramayaa in rabshadii halka ka bilowday shalay ee u dhaxeeya Soomaalida iyo Oromada ay maanta sii socdaan oo waliba ay sii xogeysteen dad xogogaa leh oo Diridawa ku sugan BBC-dana la hadlay ayaa waxay xaqiijiyeen in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso maanta oo kaliyana la dilay 9 qof oo isugu jira Oromo iyo Soomaali ee dadka qaar ka tirada inta way ka badanayaan oo waxay gaarsiinayaan ilaa 15 qof ee waxa sidoo kale jira in guriyo badan lagu gubay ee magaaladaasi booliska federaalka ayaa la sheegay inay isku dayayaan inay xakameeyaan rabshadaha balse wali kuma aanay guuleysan sida ay noo sheegayaan dadka deegaanka hadaba rabshadahan ka soo bilowday Jigjiga ee sabtidii waxay ku fidan magaalada Diridawa waxaan haatan ay gaareen sida aad horeyna ugu sheegtay Cabdi Fataax magaalada Djibouti ee dalka Djibouti halkaas oo lagu soo warramayo in dhibaato loo geystay qaar ka mid ah Oromada waddankaasi ku nool taliyaha ciidanka booliska ee dalka Djibouti Cabdullaahi Cabdi ayaa sheegay in ilaa haatan ay ka warqabaan dhaawac soo gaaray 2 qof oo Oromo ah kuwaas oo lagu dabiibayo isbitaalo ku yaal magaaladaasi gacantana ay ku hayaan dadkii weerarkaasi geystay waan ku jirnaa hawl ballaaran oo ku sugan nabadda caasimadda meel kasta oo ahaatee ilaa hadda wax haddaan sheego gabadha jirta haytoo la waray gabadhaana wax balaayo ma qabto oo dhaqaalka waxaan geynaa Talyaaniga noosheenu ma cabsoonayno maanta fiican tahay iyo saaka nin oo leer caawray kana gaarnay wixii waxa geysan aan waan qabannay waan haynaa Hadaba taliyaha booliska Djibouti waxaan weydiinay qaabka ay ku sugi karaan amaanka dadkaas Oromada ah ee ay hadda cabsida soo wajahday deegaan kastaba aday ka degan yihiin magaalada waxaan la iska cayinaa dad afyan waa oo toos noo xidha oo wixii jira noo socodsiiya annaguna saraakiil baan waxa saarnay toos u xidhan oo wax la inoo soo sheego marka la ka hortaga si mataqaantaa hawl looga qaban lahaa loogu badin lahaa sidoo kale waxaan taliyaha weydiinay inay jirto cid dadkaasi ka tirsan oo isu diiwaangeliyey inay ku laabtaan dalkooda Ethiopia dalkeen waa dal xora dadkuna xor bay yihiin ninka jiraan inuu iska noqdo annaguna fudaynaa way jiraan kuwa naga codsaday inay iska noqdaan gaadiid baan shubnay ilaahay wadana ku gaarsiinay dhanka kale taliyaha Djibouti ee ciidamada booliska ee Djibouti ee waxa uu digniin culus u diray ee dadka reer Djibouti ah ee uu sheegay in ay qalalaasaha dalkaasi qaybta ka yihiin dhammaan waxaan jeclay inaan xasuusino dadka reer Djibouti dareysiinana inaan nahaynaku dowlad dowlad degan oo nabada oo dadka martida ee la degan naftooda iyo hantidoodaba badbaadisa waxaan jeclahay inaan uga digo dhibaatooyin inay geystaan oo isku dayaan inay ku dhaqaaqaan fool xun oo fool xun oo dad aan dambi lahayn oo dambi geysan ay ku dhibaateeyaan taliyaha ciidanka booliska dalka Djibouti Cabdullaahi Cabdi ayuu kaasi ahaa Maxamed Raxmaan ayaa kasii waray Maxamed hayga tagin wali warbixin kale ayaan ka sugnay inaan idin siisid wariba waxaan ku gudajinaa wararka Ethiopia waxa lagu soo warramayaa in xaalada kiran ay ka taagan tahay magaalada Jigjiga halkaas oo meelaha qaar laga maqli karo dhawaaq rasaas lagu kala eryayo dad ka soo jeeda qoomiyadaha kale ee magaaladaas ku nool oo xiray qayb ka mid ah wadooyinka muhiimka ee magaalada waxay kaloo wararku intaasi ku darayaan in inta badan ay maanta xiran yihiin xafiisyada dowladda iyo goobaha ganacsiga ee magaalada iyadoo aanay jirin wax gaadiid oo magaaladaasi soo galaya dhanka kale wararku waxay sheegayaan in hoggaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo waliba kuwa federaalku ay u socdaan wadahadallo toosa oo dhibaatada lagu xalinayo haddaba Maxamed Cabdiraxmaan dib ugu laabto Maxamed uu bal dhanka Jigjiga inooga warnayana xaaladda Jigjiga oo shalay ilaa saacadihii hore ee saaka deganeed ayaa lagu soo warramayaa in hadda ay kacsan tahay dhalinyaro badan oo ka tirsan qoomiyadaha Soomaalida ahayn ee magaaladaasi ku nool ayaa isku urursaday ayaa la leeyahay kaniisada magaaladaas ku yaala waxaana markii hore ay booliska u sheegeen in kaniisadaha ay ka difaacayaan Soomaalida markii dambe waxa ay bilaabeen inay xiraan wadooyinka agmara kaniisadaha
oo xataa mararka qaar ay dhibaato u geystaan dadka Soomaalida ee halka maraya taasina waxay keentay in booliska ay soo fargeliyaan xaaladda oo ay rasaas cirka u ridaan si ay u kala eryaan dhalinyaradaasi gadoodsana Cabdi Fataax waxa sidoo kale warar Gordon soo gaaray sheegayaan in dagaal culus oo u dhaxeeya Soomaalida iyo Oromada uu ka socdo degmada Tuliguuleed ee gobolka Faafan halkaasna ay isku dagaalayaan Oromada iyo Soomaalida waxay wararku sheegayaan in dagaalyahanka ka tirsan Oromada ay la wareegeen gacan ku haynta ilaa 5 deegan oo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ka tirsan in dagaalkan ilaa hadda uu wali socdo adduu maasan tahay Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh ayuu kaasi ahaa oo faahfaahinta wararkaasi ku saabsan dhibaatooyinka ka taagan gudahan deegaanada Soomaalida ee Itoobiya ee diri dhabay waliba dadka lagu dhaawacay magaalada Djibouti ee dalka Djibouti inoo warramayay wixii ka soo koray idaacadaha iyaga dambayaad ku maqli doontaan balse Facebook ay dhigisay raayiga ka soo dhiibanayaan Maxamed Ahmed Awil oo jooga magaalada Boosaas waxa uu leeyahay rabshadaha ka dhacay diri dhaba waxay daba socdaan buu yiri xisadaha jibjigay argoosiga Oromada runtiina waxa keenaya buu yiri waqalalasaha jibjigay ee kacdoonka xoogan ee gobolka Soomaalida Gilgilay runtiina aad baan uga xumahay in mar kale labada qowmiyadood ganafka isdaraan oo ay taasina dhibaato kale xalayaan laga gaari doono arintaasi oo loo baahan yahay buu yiri Salmaan Mahad Faarax oo ka soo qoray Burtimle aad baan uga xumahay buu yiri rabshadaha laga soo sheegay magaalada Diri Dhabe waxaan ugu baaqi lahaa buu yiri in halka la dajiyo dadku meel ay kala aadimayaan buu yiri waana dad wada dega dhaqan iyo deganaan iyo waliba intaba waxa loo baahan yahay in marka dhibaatadaasi lagu xaliyo qaab deganaansha waxaan qaar ka mid ah dhageystayaasha BBC ee Facebook.